waxa maalmaha magaalada muqdisho ka socday shirka golaha wada tashiga qaran ee u dhaxeeya dawladda dhexe iyo qaar ka mid ah madaxda dawlad goboleedyada ee gobolka Banaadir waxa gabi ahaanba shirka ka soo qayb gelin maamulka Puntland kadib markuu wax uga geystay khilaafka soo kala dhaxgalay Puntland iyo dawladda dhexe madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deni ayaa gabi ahaanba qaaday ka qayb galka shirka golaha wada tashiga qaran ee u dhaxeeya dawladda dhexe iyo madaxda maamul goboleedyada saate waxa magaalada muqdisho ka furmay shirka golaha wada tashiga qaran kaasoo u dhaxeeya dawladda dhexe iyo qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada galmudug koonfur galbeed hirshabeelle iyo maamulka jubbaland shirka oo socday muddo 5 maalin ah waxaa shirka hareeyay dooda adag oo ka dhana habka loo wajahayo doorashooyinka dhawaan la filayo in dalka loo jiheeyo xoga soo baxay ayaa sheegay in dawladda dhexe ee aada u daneynaysa in dalka ay ka dhacdo doorasho qofiicooda mowqifka dawladda dhexe waxaa ku raacay qoorqoor guud laawe lafta gareen halka axmed madoobe uu ka biyad diiday aragtida dawladda dhexe ee ah in dalka loo jiheeyo doorasho qofiicooda isagoo ku baaqay in dawlad goboleedyada loo madax baneeyo arrimaha doorashooyinka sidoo kalena laga fogaado muddo kororsi 1 sano uu keeni kara qalalaaso siyaasadeed hor leh madaxweynaha jubbaland axmed maxamed islaam ayaa sidoo kale xujo ka dhigay in arrinta doorashooyinka go'aan looga gaaro shir ay goobjoog ku yihiin madaxda maamul goboleedyada puntland iyo khatuma axmed madoobe ayaa saaka ka degay magaalada kismaayo xarunta ku meelgaarka ah ee maamulka jubbaland iyadoo aan weli war murtigeed laga soo saarin shirka golaha wada tashiga qaran ee maalmahan ka socday magaalada muqdisho ee caasimada soomaaliya ma jiro wax war ah oo ka soo baxay dowladda federaalka ee ku aadan madaxweynaha jubbaland axmed madoobe oo saaka ka degay magaalada kismaayo ee xarunta ku meelgaarka ee jubbaland soo wareego la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka dahab balaas nolol maalmeedkaaga maaliyadeed hadda kala soo dega App Store iyo Play Store abka dahab balaas internet balaas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah